السلام الله عليكم في نمو ناكسن خيارتنا ملك استوى جوكتان كسو دواد عبين تلاباد اخبار بالجملة وركي وقدم بيد دوني دوكو بدا عقتا وهذا وكلا دوغا براتين بارتين هدي ادكو عسوب تادا ودا فلن سبسكرايب نو سارسي شرقرة سعيب دين الله ودا قد ما انتين بالله اقنو قدير اقلي عدد دوغو مات سنتين سيادوغو حرنتين بارتين دوني دا عياراتيو انو كوب باللون واحد لقول لي هاي ريس جيميس واحد داركتان قول يساقونو دالين ايو وعاوين ايو عجيب ويهاي marka qaar kiin uu ka fiican yahay xitaa xidigo creative ama kubad abuurayaal ama playmaker ah ajiiba isla markaan aad loo amanay marka qaar kiisaga ka saramar hadaba isaga noo sheekeynaya sababta ka dambeysay sirta wuxuu leeyahay waxaan ahaa weeriyahan intii anigu aan jiray 2013 Chelsea anigu wuxuu yiri aad baan marka uu muuqal shabahayay waliba ninkii Didier Drogba ah goolalinteeda iyo caawinta la yaabino Didier Drogba umbaaba leelahaaba 13 jirkeega 12 jirkeega dambeed baa hadda noqonaysa ismaan ballahayn buulay aa markay ninka waxa la yaabin markay isagaaba idin sheekeynayo cajiib waxa lagu leeyahay Erik ten Hag waa la ceyrinaya ceyrinta Erik ten Hag durba waxa way masaa'ibtu way bilaabeen baa leeyahay macnaha waxa ogtiin bisha October in bishi xilka laga qaadi lahaa Erik ten Hag ay noqon doonto baa la sii qiyaasiya aniga ma laakiin wargeysada qaar waxay tilmaamayaan in kooga bisha October uu ciyaaro derbi Manchester oo macnaha Man City uu la ciyaaro 18-keeda uu la ciyaaro Tottenham jalsina 22-keeda uu la ciyaaro oo aad ogtiin wareegada markaas ee Europa League uu ciyaaray iyo kulamadii kale iyo waliba kii kale League Cup-kii balaayadii kale macnaha waxay keenaysaa baa la yiri cabsi weyn oo ku aadan ninkan way adag tahay aniga ma qabeyn la ciyaarinayo wayo waxay sanad in tijaabo la siiyo xaq buu leeyahay ama 2 sano xitaa 3 sano waa qabsada wayo hadii la ciyaariyo ninkan lacag waalib uu maaynaa markii horeba uu sheegay wuxuu yiri dadii ceyrisaa 3 sano koor lacagta waalida abaan doonaya anigu ana dhowr boqol oo milyan baa la tilmaamaya mana sahlanaan doonto markaasi haddaba Germany waxa lagu leeyahay sanadkan isaga ayaa ku guuleysanaya koobka dunida marka la arko haddad aragtaan natiijo weyn isagoo ku badinaya tartan markaasi isagaaba qaata baa leeyahay waxaad xusuusataa Brazil bay kaga badiyay 2014kii mondiaalka iyaga qaaday 7 gool bay ku haaqeen Brazil oo markaasi 2012kii ku soo guuleystay marka la eego 2002dii ku soo guuleystay mondiaalka waqtigaasi 12 sano baa laga joogay okay markaasi kadib 4 jeer xulka haysta marka koobka dunida Europe inuu ku soo guuleystay bay hadda 5 gool ku haaqeen oo Talyaaniga waxa lagu leeyahay sanadkan 2022 aakhirkeeda maalintaas waxa la siin doonaa ama la boqri doonaa marka ninka Felix Hansevelin ninka wala siin doona mondiaalka way dhigi karaysaa hadii Timo Werner ba hadii goolka sugeysa iyo way dhigi kartaa markaasi laakiin wali waxa la rajaba jirta wax halkan lagu boqri karayo hadaba xilaleedka dambe 3 dig baa markaasi la sugi doonaa oo la arki doonaa Premier League tabaan 3 dig oo City ah De Bruyne Foden iyo waliba Haaland waa 3 xidiga isha lagu hayn doono isla markaana la dhigi doono 3 xidig horyaalka iyaga sabab u ahaa naadiga Man City hadii kale waxa dhici doonta in la yiraahdo 3 xidig ee Nunes iyo waliba Salah iyo Luis Diaz 3 ayaa mid uu markaasi la dhigi doona 3-3 marka labada dhinacba midba markaasi la raaci doona oo la dhigi doona horyaalka ku guuleysiga Liverpool idinka sabab u ahaa aad baan ugu amaanantiin shaqadii aad qabateen marka iyaduna waan arki doonaa oo maalmaha soo aadan wax badan baan noo kala cadan doonaa FIFA waxay markaasi iyagoo waliba soo saaraan qiimeynta laacibinta laakiin shabakada Ranker ayaa ka yaabsatay dunida kubadda cagta kadib markii ay soo saartay kontonkii laacib ee ugu fiicnaa ama kontonka ugu sareeya kontonka ugu sareeya baan ka hadlaynaa kontonka ugu sareeya waxaa ku jira xidigo dhowr Firi Sadio Mane kaalinta 16-aad baa la gaarsiiyay marka lagu suuragal aan ahayn macnaha Gerard ba ku laga dhiga Deglish ba ku xiga Ayer Rush ba ku xiga Barnes ba ku jira Xabi Alonso ba ku xiga Carragher okay maana waxa la aaminsan yahay ba inuu ka fiican yahay kaalmahaasi uuna ka fiican yahay Xabi Alonso oo Carragher ka fiican yahay oo Torres ka fiican yahay marka la eego koobabka uu kula guuleystay Torres oo kala horyaal lama qaadin wala Champions League la qaaday marka la eego gol far badan waa dhaliyay ka horyaal ma uusan la qaaday marka walba waa la hilmaamay Chelsea ba kaga fiican Chelsea kubadaan waxba lama sameeyin laakiin Munichna waa la qaaday koob kalena waa la qaaday marka nadii kubadda cagta ee Chelsea ayaa lagu amaanay karaya marka Liverpool in qiimeyn la sameeyo kaalinta 16-aad Ray Clemens Beberina ayaa laga hormariyay Ale Henson walaacibuun bay ahay
لكن ساديو ماني ديبا مركا كالما لا بحينيو جراد اين راش بارنس شنات ان لغا ديغا بيهاي مركا كو يوغو فعنا اي سومر هذي هو محاي كولا تاي وروحان كايا بين دونا وحاد الكي جرتين عنو ساقا جانا لا عنو ساقا جانا لغو ده هاي فده حد ابو سمي وحبو مركا سي انا دير كي بو غبار كا دفاي و كورتو وكالا و الكي جرتين سوماها و اي الماسكا ساقا جانا مركا صاحب كيسا ديبرونو دوا مري حد واحد لغو لي ياهي بيل وحو شيغا ميكال بالاك إلا عركي إساغو بوقانايا غابادا صاحيب تا لاحايد ويل كيسي جيريو دي غابادا صوفيا غابادي صوفيا احايد بوباكا كوكاب صديبا لي يا حول وحالي رسي وحالو وداما مرقا ديكا غابادا وكوبي لباتجر لما قرانا يصوبتو وقو تاقاي مبوقشي احايد ما إعلام كوحي دونام بيسكا أبوريا لعبوينو قريقا وقو بوغدي غابادا ويل كيسي غابادي صد wiilka isaga dhalay adi wiilkaaga gabadha uu qabo aan wiisaba kama jibsadaan musnaa soma laakin dadkan waxbay iska dhiganayaan waa laga yaabaa marka in wanaag kale uu tagay laakin lama garanayo gabadha 20 jirka ayaa leeyahay waxba dhacay marka waan arki doonaa warbaahinta iyo marka saas qoreysa BSG talaab adag bay qaadaysaa isla markaana waxay doonaysaa xidiga safkeeda inay keento sida xogii ugu dambeeyay sheegayaan laba xidig bay doonaysaa hal mar markaas iyagu isku soo qaataan wiilka markaas caanka ay markay doonayaan waa Fitina oo lug Campos isagu doonayo Gianluca Samaka oo doonaya Milan Skriniar Inter bay doonayaan ka soo qaadaan macnaha dharbaaxa culus bay doonayaan Chelsea inay la simaan dhulka markaas iyo Man United bay iyo Arsenal bay kula dagaalamayaan Fitina oo ay ku dhow yihiin Gianluca Samaka bay soo qaadanayaan Arsenal iyadoona dirada u saarna Chelsea waxa dirada u saarna ninkii ahaa Skriniar ee Ingiriiska dhanba saf bay ka marayaan dagaha bay inta ka garaan xidigay ka daldaranayeen annin baa saysta maxaa dhibay idinka meelayna iska joogjooga markaas hadaba waa ka nadiga kubada cagta ee Man United iyo Liverpool Barcelona farqiga u dhaxeeya ay noo soo bandhigaysa shabakada The Athletic ee waddanka Britain waxa leedahay maxaa farqiga u dhaxeeya labada naadi markaas heshiiska marka lagu ogsoono The Athletic waa mid kamid ah kuugu masdaaqiyada wanaagsan marka lagu la Sky Daily Mail iyo Skelman xogtan almost 90% waxa way la dhigi karaa macquul marka la eego Athletic waxa leedahay farqiga labada naad u dhaxeeya waa 10 million ilaa 15 million macnaha almost heshiiska Dion waa dhacaya dad baa kule Barcelona taageera heshiiska Dion lacag baan helnay waa sii heesaneena lacagtaasi 10 maalmood 12 maalmood ma ku soo xaroonayso waa wax adag markaas waayo 30 bish hadaan ku jirno June xisaab xir baa laga doonayaa oo liiga meel u fadhiday UEFA marka hadaba ay doonayaan 100 milyan ay bixiyaan si miisaaniyadooda marka ay balance gareeyaan samarka xidigaha ay doonayaan ay u keenaan si tartiib ah markaasi ay uga gudbaan miisaaniyada marka Dion si kastaba Man United buu ku biiraya warkigu waa ka aniga 15 ilaa 20 milyan baana farqiga uu yahay warku waa ka hadaba nadiga kubada cagta ee Napoli sheeko bay keentay markaasi oo waxa leeyahay Napoli de Chelsea waa doonaysa Koulibaly ninkii markaasi ahaa Laporten waa daneeniyay laakiin Sablet ninka markaasi soo ka taliya wuxuu yiri hadii Koulibaly kooxda uu ka tago hadii uu ka tago kooxda Koulibaly xilka baan iska cazilaya shabakada sport ee waddanka Spain waxay tilmaamaysaa inuu balan ku qaaday hadii Napoli ay iibiso Koulibaly in markaasi isagu uu cazili doono warku waa cad yahay macnaheedu wuxuu leeyahay aniga hadda ninka iibisan aniga sidee rabtaan booskeena idin kugu joogo marka ninka heshiiska waa dhacaya haduu yiraahdo ma kuma darayo diba iibinaysa adiga waa xaq bay u leedahay maxaa yeelay bilaash lacabka lacag weyn inuu ku baxo macquul maaha marka 34 waxa laga badbaadin kara laga badbaadiyo Chelsea wuxuu ku soo biirtay hardanka lagu jiro ninkii ahaa Milankovic Savage ninka horta waxa haystaa lama garanayo sanadihii ugu dambeeyay aad buu ugu dhawaa kooxaha waaweyn laakiin ma dhicin nasiibku markaas inuu calaf qaado subhanallah ana adba la isaga dib u wareejinayay sheekadu ma ahayn mid markaasi dhab ahayd marka qaarkii marka qaar laacibkan doonayo inuu baxo ma ayna kooban baa la xiriiray Man United iyo Liverpool waxaan san Ingiriiska baa la xiriiray waxaan Man United inuu ku soo doonato riyabay ahayd maalmaha kamida in United laacib weyn isagu ciyaaro marka waxaan ka hadlaynaa koox taariikh leh marka nadigaas uu kale waa iska diiday koox badan baa soo marba Madrid la xiriiray waxaan soo dhanba ma dhicin hadda waxa leeyahay Chelsea Thomas Tuchel kedu waxa uu arkaa in kooxda lagu adkeeyo Sali Corriere della Sport oo kale waxay tilmaamaysaa Thomas Tuchel inuu daneeyo lacagkaas wali waxa taa Lazio waxa la siin doonaa Lovic iyo Balmeri markaas
adiga waa lagu bedelan doonaa anigaas oo nasiib aan leeyahay labadaba in siinayna marka waxaan arki doonaa waxa ka raacan waxa lagu heshiyo hadaba maamulka Barcelona stadia 4 ka saac ay soo aadan go'aan cad bay qaadan doonaan hadii ay doonayaan iyagu inay qaataan xidig xidigaasi waxa lagu tilmaamaya inuu yahay laacib ajeeb ah unbelievable mustaqbala markaas aan saalanay laacibka markaasi lagu magacaabo marka Di Maria waa mustaqbalkiisu waa soo qaatay laakiin waxaan ka hadlaynaa laacib daadiisu waa korotay sanayla laba sano wajidi kariya kooxda hal sano wajidi kariya hadaba laba cisho janis baa la siiyay Juventus oo isis hadii isagu ka fakarayo marka dalabka hor yaala waan buu qaadanaya confirm buu leeyahay ama xitaa koox kale buu ka raadsanaya marka Juventus inay ka dhunto Barcelona isan ku dhaqaaqin Barcelona wuxuu leeyahay markii shis ila gala diyaar baan u ahay marka Barcelona labada cishay soo aadan iyaga marka laga doonayo go'aanka ugu dambeeya inay qaataan nadii kubadda cagta Man City waxa leeyahay Brighton bay kala xajoon doontaa waana almost gabagabada leeyahay Kirsten Brewster ninka la yiraahdo qaybta ciyaaraha ninka haysta gaasimaha waxa leeyahay wakiilkiisu ninka Korea wuxuu u soo duulay London si uu la hadlo nadii kubadda cagta Man City magaalada Manchester wuu imanaya waa la hadli doonaa almost in wuxuu iska gabagabo dalab ayay diyaarinayaan inay ka gudbiyaan Korea ugu Cataloniana bay isfahmi karaan la Messi ilmi ka soo baxay ajeeb mustaqballe Barcelona markaa u soo ciyaaray laakiin haddana wax badan aan la sameyn wiilkii Marco Correa City ayuuna ku dhawaanaya almost warkaas waa dhan yahay warkaas looma noqonayo City buu ku dhawaanaya waan arki doonaa waxa dhici doono wax badan baa marka laga yaabo saacadaha soo hada inay isbedelaan suuqa kala iibsiga aad buu xiisa u leeyahay marka leego marka waan arki doonaa goosgooskii baan geli doonaa shaqooyin xiisa badan baan idin hayaa waxa la leeyahay saddex markaas xidig baa musharaxiinta ay noqonayaan kaptanimada Man United goosgooskii baan geli doonaa dabcan kaptanimada saddexda xidig markaas Sport Mole iyo sheegay Bruno Fernandes ninkii David De Gea iyo Cristiano Ronaldo waa saddex xidig oo kooxda marka taariikh ku leh soo dewacdara xitaa sameeyay marka waa laga yaabaa in looga dhigo waalid Lukaku mid la screener baa la staafsanaya baa leeyahay oo diyaar u tahay kooxda marka Chelsea mid la screener in la soo qaato Lukaku na siiyaan oo Janis weey markaas way markii horeba 67 milyan baa lagu doonay marka almost maxuma Man United ku kalsoon tahay heshiiskaasi Dion wax kasta inuu dhacayo marka aad bay u sareysaa rajadooda Manchester United waxa la xiriirinaya Robin Neves waa macquul Robin Neves iyo Oliver Dion inta soo qaadataan horyaalka Ingiriiska laba kuwan marka la leeyahay City iyo Liverpool iyo waa dhagaad ka garaacaysan yaaba idin la hadli karayo marka labada isku darsataan see way wax kala noqonaysaano Minamino kale isaguna waa ka tigi doona kooxdu waa leeyahay waa ka Atlanta kale waxay doonaysaa Nuno Tavares ka tirsan Arsenal isaguna waa la daneynaya PSG oo Ricky Kepa bele bisana waa ka wanaarki doona Fitina PSG uu ku dhow yahay sidoo kale Alexis Sanchez iyo Ivan Nikia Dzeko labaduba Inter way ka tagayaan baa leeyahay Real Madrid waxay doonaysaa markaas iyadu in ay marka Henrique Araujo wiilka la yiraahdo oo Benfica ka tirsan bay doonayaan inay soo qaataan ninkaas target buu yahay Ebola ee waddanka Portugiiska baa sheegaysa Rebic wuxuu sii joogi doonaa Milan Croatian-kan waa ka dhamaan doona kooxda Inter Milan-na de Lukaku way doonaysaa laakiin si amaah bay doonaysaa oo si bilaash ah ma doonayaan iyagu almost marka waan arki doonaa xogo cusub ba saacad kasta ka soo baxaya laakiin waan arki doonaa xogii ugu dambeeyay oo sheegayaan Man City sidoo kale dalbay marka ugu gudbinaysa Sanchez oo kale kooxdu waa ka tagi karayaa baa leeyahay maxaa yeelay taariikhii ka koraya oo dabcan dalabkiisa rasmiga waa la sii geynayaa Sanchez marka waa ka tagi doonaa Sanchez ogsoono Barcelona buu aadi doonaa almost maalmihii ugu dambeeyay aad baa loo saadaalinayay macnaheedu waxay tahay markaasi Sanchez hadii bilaash ay tahay bilaash ma noqonayo heshiiska ku jira marka Sanchez oo kale hadii lacag ay tahay Everton baa laga yibin doonaa oo leey sida Fabrizio Romano uu sheegayo laakiin waxa ku xirnaan doonta markaasi hadii free yahay ninka bay iska qaadan doonaan Marco Alonso marka inkastoo lacag la dhimi doono Rodrigo kale isaguna wax leeyahay heshiis baa lagu dari doonaa waxa leeyahay Pep Guardiola wuxuu heshiis laga saxay ninkaasi ma saarana waan arki doonaa ogii ugu dambeeyay Naif Ogad golayaha markaasi ninka caanka Naif Ogad xidiga qadka dhexe ee kooxda markaasi West Ham waxa leeyahay u soo duuli doona Francisco ka iman doona West Ham u soo duuli doona baa lagu leeyahay Nketiah 14 baa loo xiray marka waa kaas aad iyo maane wuxuu u duuli doona
wadankaasi jarmalka tijaabada caafimaadka uu talaadada u mari doonaa. Aad weysatii sii sheergaraysa habadan la wadaaga.